habeen wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka guud marka wararka oo xilligan oo kale aad kala socotaan geel media qodobada aan weegi doonana waxa kamida Hamas waxay wafdu u dirtay wada hadal ka qaahira kadib maalmo shuruudo dhinacyadu ay soo dhigayeen oo ku saabsan in xal kama dambeysa laga gaaro dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israa'il iyo Hamas Joe Biden ka Mareykanka waxa uu soo saaray fariin ku saabsan xaaladda Gaza oo uu gaarsiiyay Ameerika dalkaasi Qatar taasoo yoolka ugu weyn uu yahay in go'aan kama dambeysa loo helo xaaladda Gaza ee dagaalka Mareykan kuna waxa uu istaliyihiisa guud ee ciidanku u booqanaya Urdun taas oo ilaa iyo imika faafayna kala duwan ay ka soo baxayaan sababta booqashadan ka dambeysa maxaa ka socda furinta dagaal ee Hizbullah iyo Israa'il ee waqooyiga Lubnaan halkaas oo dhinacyadu ay ku dagaalamayaan daawada ogaha maxkamadda dambiyada dagaalkuna waxa uu amray in la soo qabto Benjamin Netanyahu ra'iisul wasaaraha Israa'il suuqyadii ka sii socday Qasana wali waa ay sii socdaan oo xadka ayuu goostay Mareykankuna waxa uu sheegay in ciidanka Israa'il ay joojiyaan xabadda dhinaca isla ciidanka Israa'ilna waxa ay dalbanayaan inay la joogo xilligii dagaalka laga saari lahaa oo dhinaca nabadda la eegi lahaa qodobadaas ayaanu eegi doonaa haddii Allaah awood leh u raali ka ahaado ma ogtahay in Dr. Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heeganku ugu yahay isbitaalka Shafiic ee magaalada Muqdisho aybinu ku bilaabanay wafdi sare oo ka socda Hamas ayaa gaaray caasimadda Qaahira iyadoo halka ay ka socdaan wadaxaajoodyada xabad joojinta ee marinka Gaza محمود مرداوي oo sargaal sar oo ka tirsan ururka Hamas ee reer Falastiin ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka Association Press wafdigan heerka sare ayaa la kulmi doona madaxda Masar iyo Qatar sida ay AFP ka soo xigtay Mardawi inta ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira iyadoo laga wada hadlayo sidii loo gaari lahaa go'aan kama dambeysa oo la xiriiray in la soo afjaro dagaalka Gaza sidaan wararkeenii hore ku sheegnay Hamas marnaba ma hor fariisan doonto kooxda Israa'il wafdiga Hamasna waxa uu hoggaaminayaa sargaal sare oo ka tirsan Hamas oo la yiraahdo Khalil Al-Yahya ku xigeenka Ismaaciil Haniya waxaana la filayaa in warbixin laga siiyo halka ay marayaan wadaxaajoodyada balse aan tii soo saaysan uga qayb qaadan doonin wareegan wadaxaajoodka bayaan ay hore u soo saartay kooxda Falastiin ee Hamas waxa ay ugu yeertay Israa'il inay ogolaato mabaadi'da ku qeexan hindisaha xabad joojinta ee Mareykanku soo saaray ee uu soo jeediyay 12 bishii May inay joojiyaan is horistaagga heshiiska si loo gaaro go'aan kama dambeysa oo dagaalka lagu soo afjarayo saraakiisha Mareykanka ee wadahadallada hadda socda waxa ay kala xaajoonayaan dhexdhexaadiyaasha reer Masar iyo Qatar hindisayaal cusub oo lagu soo afjarayo farqiga u dhexeeya Israa'il iyo Hamas oo meesha looga saarayo sida laga soo xigtay ilo xoogaalo oo Masar ka tirsan oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP madaxweynaha Mareykanka John Biden waxa uu fariin ku saabsan qisa gaarsiiya amirka dalka Qatar Joe Biden ayaa khadka telefoonka kula xiriiray amirka Qatar Xaamid bin Khalifa Al Thani labada hoggaamiyana waxay ka wada hadleen hindisaha xabad joojinta ee ka socda Qaahira Biden ayaa u sheegay amirka Qatar in la bixiyo awoodkaas si heshiiska xabad joojinta loo meel mariyo loona gaaro heshiis dagaalka afjaraya Israa'il waxay diidan tahay nooc kasta oo heshiis oo dhigay inay ka baxdo Gaza xaalkuna ku laabta koorta 7 Oktoobar sida uu ahaa wixii ka dambeeyay wada hadal xar rasmi ah lagu gaaray la si aan ba qaado saas oo ilaa iyo imika aysan dhinaca Israa'il ogoleyn labada nin ee Mareykanka iyo Qatar kala xukuma waxay hoosta ka xariiqeen sida ay laga maarmaanka u tahay xabad joojinka ma dambeysa warkan oo ka soo baxay aqalkaada ayaa lagu sheegay in Biden uu kala hadlay Ameerika in gargaar dhaqsaha la gaarsiiyo dadka reer Qasa oo wajahaya xaalad banaantinimo aad u daran bishan Israa'il waxay sameynaysaa wax ku cusub dagaalka iyadoo oo jirtay biyihii ka badan 1 milyan oo qof oo ayna barakacisay waxayna dumisay inta badan cisbitaaladii Qasa Iran waxa ay war cusub oo ciddi ay ku lug lahayd dilka Ismaaciil Haniya ayay soo saartay iyo su'aalo cusub oo la xiriira xaaladdu sida ay tahay wasiirka sirdoonka ee dowladda Iran ayaa maanta sheegay inaysan jirin shakhsiyaad ka tirsan sirdoonka ama qaybaha kala duwan ee Iran ama xitaa shakhsiyaad dalkaas ku nool inaysan ka qayb qaadan dilka Ismaaciil Haniya waxa uu sheegay in wasiirkani inaysan jirin cid ku lug lahayd dilka Haniya oo ku sugan iyo ama ku sugnayd xilliga uu dhacayo Iran warka wasiirkan ayaa imaanaya kadib 4 isbuuc markii Tehran lagu dilay hoggaamiyaha dhaqdhaqaaqa Falastiin ee Hamas Ismaaciil Haniya oo joogay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Mas'uud Barashgani hore Iran waxay u sheegtay 2 war oo iskhilaafsan kuwaas oo kala ahaa inay gantaal dal kale laga soo riday uu dilay Haniya marna waxay sheegeen matuuc meel dhow laga riday lagu dilay haddana waa warkii 3aad oo khilaafsan 2 war oo hore sababtoo ah Iran jawaab uma hayso haddii cid gudaha ay qayb ka ahayn muxuu gantaalkan guriga u wada burburin waayo oo qolka Haniya kaliya ku koobay haddiise la raaco dilka Haniya inuu geystay matuuc meel dhow laga soo riday Iran ma waxaa ku dhex yaal meel dhow oo dalkeeda aan ka mid ahayna Iran inay ka jawaabto dilka iska daaya waxay u muuqataa inaysan keenin jawaab cad oo laga qanco sida dilka Ismaaciil Haniya loo fuliyay iyo cid qorsheysaba taliyaha guud ee ciidanka Mareykanku waxa uu booqanayaa Urdun oo gobolka Bariga Dhexe
تليها قودة عيدن كامريكان كان نينكا لغو مقعابو جنرال سي كي برون ايا كسو قندل كاوردون سوو بلابو سفرو كتغا يبارغا دهكاسو لغو دن لين يعين لغو دا چيحي صد قبل كا سدا كوارن تاو وكالة دورار كي الرأي تاليسا كدو سفر كيسا جوردان برون وحاو سفر دونا قاهرة ايا مصر كدونا اسرائيل سوو الهادر ليا شوهو قامياشا ميلتاريغا رويترز waxay ku warantay in socdaalkani barbar socdo wada hadalka xabba joojinta hadii uu fashilmay in laga arrinsado jawaabta Iran ay bixinayso nooc ay noqonayso taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka isagoo muujinaya rajada in xabba joojinta qasa ay gacan ka geysan doonto hoos u dhigista heerkulka gobolka Brown ayaa u sheegay Reuters inuu kala hadli doono dhigiisa urdun waxyaabaha aan wada jirka u sameyn karno si aan uga hortagno nooc kasta oo fidnaa oo keeni kara dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca ayuu yiri tani waxay ku soo beegmaysaa xilli Iran ay wali sheegayso inay u argudayso Ismaaciil Haniya hoggaamiyaha Hamas dhinaca kalena kooxda Hezbollah ee Koonfurta Lubnaan ay sheegayso inay dadaal badan gelinayso sida ay uga argudan lahayd taliyaheedii Fuad al-Shukri inkasta oo dhinacyada Hezbollah iyo Iran ee mideysan ay la yahay hadda sheegayaan jawaab inay bixinayaan haddana ma jirto wax toos ah muuqda maxaa ka socda furinta dagaalka Hezbollah iyo Israa'iil labadii isbuuc ee la soo dhaafay xadka Lubnaan iyo dhulka Israa'iil haysta waxa ka socda weerar gantaalo badan oo dhaxeeya Hezbollah oo Iran taageero ka haysta iyo Israa'iil oo reer galbeed ka dhinaceeda ay ka safan yihiin xaaladdu ugu dambeysay ayaa weli socdaan weeraradu maanta waxay ahayd maalin kale oo ay Hezbollah ku weerartay Israa'iil 19 gantaal waxay duqeyeen xariiq ku yaala aaga Golan iyo beeraha Sheba saraakiil Israa'iil oo la hadlay idaacadda Israa'iil waxay sheegeen in gantaalka 110 ee Hezbollah waawadu leeyahay inuu gaaro dekedda koonfur galbeed ee Israa'iil ku taalla ee leeyahay Eila waxayna sheegeen in Israa'iil khatar intii hore ka badan ay wajahayso Hezbollah waxay si maalinlaha u duqeynaysaa Israa'iil waxayna imika tahay kooxda kaliya ee weerar ku waday Israa'iil oo qasaxsu ka wada Hezbollah waxa dad badan ay ku eedeenayaan inay san qaadin gulf weyn maadaama ay leedahay ciidan dhuleed oo xoog badan dhanka kale raayi urun laga dhex sameeyay dadka Israa'iil ayaa sheegaysa in 172 ay salugsan yihiin qaabka Netanyahu wado hawlgalka dhinaca furinta Hezbollah iyagoo sheegay in ciidanka Israa'iil fashil la kulmay maadaama dad badan ay ka barakaceen weerarada Hezbollah dhankooda ciidanka Israa'iil ayaa gantaal lahagaya ku garaacay guri ku yaala tuulada lagu magacaabo Caytal Shacab ee Koonfurta Lubnaan sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Lubnaan ma cadda hadii uu jiro khasaare weerarkaasi ka dhashay daawad ogaha maxkamadda dambiyada dagaalku waxa uu amray in la soo qabto Benjamin Netanyahu ninka lagu magacaabo Karim Khan oo ah daawad ogaha maxkamadda caalamiga ee dambiyada ayaa soo saaray warbixin kooban oo uu ku amray guddi ka kooban xaakinnada maxkamaddu inay si degdeg ah u soo saaraan go'aannadooda codsiyadii qabashada ee uu gudbiyay bishii May ee sanadkan isagoo soo xiganaya suurtagalnimada dambiyada dagaal iyo dambiyo ka dhana binaadantinimada Khan waxa uu codsaday in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo hoggaamiyaha Hamas Yahya Zawar waxaana Masar Khan uu sheegayna muhiim tahay in cadaaladda la horkeeno Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalka oo ku kacay falal argagaxle Koonfurka Afrika ayaa horraantii sanadkan codsigan u gudbisay maxkamadda dambiyada dagaalka waxayna sheegtay in xeerkan ay ixtiraamayso dalal dhowr oo ay UK ku jirto xasuuqii qasa weli waa uu sii socdaa Mareykanka waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay joojiyaan xabadda ugu yaraan 3 darsin ama 30 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeyn dhowr ah oo ay Israa'iil ka geysatay Koonfurta Mareykanka qasa maanta mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gaza waxay sheegeen in iyaga xitaa loo diyaar garoobayo wadahadal xabad joojin oo heer sare ah oo ka dhacaya caasimadda Qaahira ee Masar inay yuhuuddu ballaariyeen xasuuqooda waxaana dhacay ilaa 5 xasuuq oo kala duwan sida Al Jazeera baahisay dadka inta waxaa ka mid ah 12 qof oo isku qoyso oo ay ku jiraan 2 caruur ah kadib markii duqeyn dhinaca cirka oo ay Israa'iil ku qaaday gurigooda oo ku yaala magaalada Khan Younis subaxnimadii saaka sida uu sheegay cisbitaalka Nasir oo meedadka iyo dhaawacyadaba la geeyay cisbitaalka ayaa helay wadarhaan 33 qof oo dhintay kuwaas oo lagu dilay 3 weerar oo kala duwan oo ka dhacay Khan Younis iyo nawaaxigeeda cisbitaalka shuhadada Al-Aqsa ee magaalada Gaza ayaa sheegay isna la geeyay 3 meedo oo kale oo ka dhashay weerar Israa'iil saaka qaaday 17 kale ayaa lagu dilay weerar ka dhacay wada koonfurta ka marta Khan Younis oo ay ku jiraan rakaab saarna tuktuk iyo dad wadada marayay isbitaalka Nasir ayaa sidaasi xaqiijiyay weerar kale ayaa ka dhacayna baabuur loo yaqaano tuktuk ama bajaajta bariga Khan Younis waxana ku dhintay ugu yaraan 5 qof xaaladda xasuuqa oo maanta ahayd mid argagaxle ayaa telefishinka Mareykanka ee CNN-ku waxay baahisay war ay sheegtay inay ka soo xigatay sargaal sare oo Mareykankana kaasoo sheegay in ciidanka Israa'iil ay joojiyeen dilka Falastiiniyiinta sabab la xiriirta heshiiska la filayay in la gaaro sheegashada warbaahinta CNN ee Mareykanku ma lahayn caddayn sababtoo ah Israa'iil maanta waxay qaaday mid ka mid ah weerarada bahalnimo ee reer Qasana waxay u ahayd maalin aad u daran oo shacab badan la xasuuqay.
haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa ballanteenu waa PC